hadaba golaha guurtidu isagoo waaya arag u ah arimaha wuxuu ku baaqayaa wuxuu ugu baaqayaa labada dhinac ee ay dirirtu ka dhaxayso in la hirgeliyo xabad joojintii ay ku dhawaaqeen labada dhinac si bilaa shuruud ah mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland kalfadhigoodii oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleeban Maxamuud Aadan ayaa waxay baaq ka soo saareen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool baaqaasi oo ay mudanayaashu soo saareen maalinimadii shalay toole kaasi oo ay yeesheen shir ay albaabadu xidhan yihiin haddaba baaqaasi waxa warbaahinta u akhriyay xogayaha guud ee golaha guurtida Soomaaliland labadii qodob ee bayaanka baaqa labadii baaq ee shalay aynu ansixinay umbay gudoonaynaa in la idin akhriyo fadhigii shalay ee golaha guurtiga jamhuuriyadda Soomaaliland oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin waxaa goluhu ku soo qaaday xaaladda hadda taagan gaar ahaan xiisadda ka soo kordhay magaalada Laascaanood goluhu isagoo taageeraya baaqii xabad joojinta ee ay xukuumaddu ku dhawaaqday iyo sidoo kale baaqii xabad joojinta ee iyana dhinacooda ay soo jeediyeen garaadada dhaqanka ee magaalada Laascaanood sidaynu wada ogsoonnahayba guud ahaan gobolkeennan geeska afrika waxa aafeeyey colaado soo noqnoqday gaar ahaan geyga soomaalidu degto dhammaanteen waxaynu ka dhariqsannahay dhibta uu leeyahay dagaalku iyo khasaaraha uu keeno dagaalka sokeeye oo ah kugu dhimay oo kaa dhimay cawaaqibkiisuna yahay qalaase saameeya bulshada walaalaha ah iyo inuu ka faa'iidaysto cadow dana gaara leh oo ku soo dhex dhuuntaa haddaba golaha guurtidu isagoo waaya arag u ah arrimaha wuxuu ugu baaqayaa labada dhinac ee ay dirirtu ka dhaxayso in la hirgeliyo xabad joojintii ay ku dhawaaqeen labada dhinac si bilaa shuruud ah iyo in wadahadal lagu dhameeyo wixii tabasha ee jira sababtoo ah dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho ee aan wadahadalo waa aan heshiino dhanka kale golaha guurtidu wuxuu u soo jeedinayaa xukuumadda hay-adaha samafalka ee waddaniga ah iyo kuwa caalamiga ahba in gargaar loo fidiyo dadkii shaqaaqadaasi ku barakicisay intii la gaadho in gargaar loo fidiyo golaha guurtidu isagoo horena u soo jeediyey baaq nabadgelyo mar labaad wuxuu ku celinayaa baaqaasi waxaynatay soo jeedintu waxa weeye xabad joojin dhinac baa ku dhawaaqay marka dhinaca kale inuu aqbalay waajibkeenu waxa weeye in dhinaca kalena aqbalo ay sidaa meelmar ku noqoto wixii tabasha haddee markaa hadalku bilaabmaan laysu rarni in horda shuruud la-aan la aqbalo waaw wasbiilkiisu fiican saaxiib wadkeeshisama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xirmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa